والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. أنت كدب قدومية لما قدومية قدومية هري قدومية العصب ما يركى ماذا حدا إذا ما عقاشة سلاطين تا دليل هذا بعد الصحافة هويكا وحنزق السلام يا سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلة الدحر ورشين بهيد intii badnayd waa la yiri dad badan oo kala kala ka hadlay gudoomiyaha hore waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay meel khayr la geeyo waxa lagu ogyahay cibaado iyo caloosha xaalan labadaasuna xaq ilaahay waa wax qiimo weyn oo aad iyo aad xaq ilaahay ugu weyn waxaan maanta hubaa ceergaabo iyo saag meel uu ka baxayo isagoon qofna caloosha waxba ugu hayn muddadii uu joogayna dee wuxuu soo qabtay waa wax looda arkay gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay isna ilaahay ku asturo xilkan cusub ee loo soo dhiibay waa nin laydin soo dooray waa nin waaye aragga waa nin layidhi barnimankaa dhex geeyey nin walba ka qaylinaya dekan ama waydu ka soo qaylin sidiinni ama dee sidaa uu sheegay waydu la shaqayn doontaan deea la yidhaahdo kelmadda kale aan sidaani waxa weeyaan fariin aan ka sida madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi oo ah ducooyga nabadiisa oo kiin faray waxaanu kala soo marnay shaqaaqadii ceelf weyn shaqaaqada sida uu yidhi gudoomaha cusub waxba kameedaa qaban kari waay mala waxa garanaysa garaadigu waanu ka soo nidhi ceelf weynna waan ka yidhi halkana waan ka leeyahay ayaantii ugu horreysa ee dhacday ayaantii ku xigtayba kolay ismaaciilwuu nala joogay mayorku anigoo mayorku madaxweynahan la joognay wax laga wada nahay oo la yaabay oo madaxweyne markii dadka iskugu yeedhay oo meel wax laga qabto la waayey waa la odayaal baa loo diray ha loo diro horaa loogu diray waa la la dhaariyo horaa loo dhaariyey ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu shaqaaqada inaga dhammeeyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madaxa badan inoo shubo col iyo abaar baanu meesha ku soo aragnay col iyo abaarna isma qaadi karaan idinkuna inaad dadaashaan sidaa wax uga qaban lahaydeen dowladdan uga fududayn lahaydeen dowladdan cusub ee muuse biixi cabdimadaxan ka yahay annaga hadalkaygu waa inuu yaraadaanu jecel lahay laakiin waa dowlad waxqabad wasiirkii gaadiidkii wadooyinku waay daba socdaa ma beru imanayaa waddadii deg deg baa loo bilaabayaa wax naga taqaanaan waxqabad idinkuna naga daaya anagoon bul joogin waanu dagaalamayna iyo waxbaanu dilayna gudoomiyaha cusub waxaan ku leeyahay meesha waxa jooga 13 beelood afar waxay yidhahdeen waanu waaweynahay inta kale ay yarar ba u yaqaanaan kuwa yararka a support garay waxay kaloo yaqaanaan waxay kaloo yaqaanaan 13 beelood oo meesha wada joogta in beel in yaroo ka tirsan oon dhammayn intay meel istaagto taa anaga cirkii oo dhunkaba soo ridayna oo tiifiga fadhiisato oo 12 beelood oo kale ka xishoo weydo hadii ummadda kale soomaaliland ka xishoo weydo marka insha allah ku soo dhawow xilka ilaahay kuu fududeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.